بسم الله الرحمن الرحيم. ورين بعض الصحافة دلمانتي وماذا السلام يا مدرس مين عرق وده وحلو كشري هولا هسكبنا أنا قبل هذا بري ما أقوم أنا يهود شلون كان سوق عليه رجيسة طول كان كي منا قرن كتمورية السمال لأنه لما ما دور من دور شيء كشري يهودي أرجروبي تيار نوع هاي نسيدي دور شاس وقت كي يركض سنيه أو غير قادم هاي waxaan maanta isugu keen yeeray dadooyada shalay ka dhacay maxaa ku dhahday TV kamida TV ee Jamhuuriyadda Soomaaliland TV gaas oo magaciisu yahay Kalsan TV digreeta ayaa maanta halkan kaga dhawaaqaya digreetadaas waxa ku socota Kalsan TV waxa uu kula xiraaliyaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ururka saxaafadda Soomaaliland ee Soolja taliyaha booliska Soomaaliland wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ujeedo xayiraa TV ga Kalsan kadib markii uu telefishinka Kalsan had gudub ku sameeyay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana baahiyay November 3-deedii 2017-kii warbeen abuur ah oo ka soo qaatay baraha xiriirka bulshada taasoo ku sumcad gelayay habsami socodka qabsoomida doorashada oo aad ka heli doontaan ama aad eegi doontaan lifaaqa videoga aanu soo saarayno kadib markii telefishinka Kalsan cadaystay iskana horkeenay bulshada Soomaaliland khalkhalna geliyay xasiloonida iyo nabadgelyada dalka isagoo ku gabanaya shaarka saxaafadda kadib markii telefishinka Kalsan ku celceliyay warar iyo warbixino aan waafaqsanayn xeerka saxaafadda ee Soomaaliland kana baxsan anshaxa saxaafadda kadib markii hore loogu aqbalay raaligelin uu Kalsan telefishinka ka bixiyay khaladaad uu ka galay arrimo la xiriira مثل حد قرن في جمهورية السومالان واي نبت قليد كوكا تاي ساقو خوري سير رسمي وقباهي تلفشن كيسة فالي قلين تاس اقلي فاقة فيديوغا يورغا دار محاكو لادا يدين سود قد بين دونا كادي مركو تي فيغا كالسان كباحي كوشاقاين تا حنان كا دحد حاد نمو اللو قباهي يهي صحافة دا قارهان حلي غان حاساسي غاه كادي مركي آن دوچر او خوري yaa xafiiskayga oo aan af ahaan uga digay in TV gaasi joojiyo wararka been abuurka iyo malaa awalka ee uu ka wado qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sida awgeed waxaan aanu si rasmi ah ugala noqonay ruqsadii uu Kalsan TV kaga shaqeynayay gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay afar bishii 12-aad 2017-ka waxaana la farayaa dhammaan dhinacyada ay khusayso ee egto kula warqadani inay tallaabo sharcigan waafaqsan ka qaadaan TV-ga Kalsan isla markaana albaabada u laabaan xafiisyadooda uu ku leeyahay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan sida ay maxaa ku dhacday oo amarkan u farayo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فسأل حيسيدا ينقر بين أبو راه والله قد جدتك يكون ولا لا سعانود كوا خبشد وضياله. وعيش شيئا إن دت كوا حيا لوبين دعوة عيني كيران تدنا لتوكتي وعيني كيرين إذا الله عيد وح كون غطي حبض أسكر في دمو يعني وام حقول هذا ربش buuqi markii soo buuq bacni jiray mooyaan aanu wax jirin wax la toogtay iyo wax dhaawaca iyo wax kala toona aanu maxaan ku dhahdaa aanu maayeen midna jirin waxay been ka sheegeen khudbadii iyo dadkii isu soo baxay iyagoo sheegay in aanu gudoomiyuhu ka hadal laascaanood orodna kaga baxay isaga oo tigay caynaba TV-yada qaranka ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhamina ay khudbadiisii oo dhamaystiran
قدوميها حسبك كلمية مشاهد مسبيح عبدي أنا مشرح حمد حوينه خد بضل مايستران ومحان كل هذا فير لاس عن وضع من مشورة تقول أي دقيستين وما دورين لوسي وده داي وهاي الشيء جاي أنت هاي دوبين تاجر ياش حسبك كلمية أيه دول صارين عضا تاجر ياش وقدني وأني ولهين مالي تاس ما أقول هذا وح والله الله ما أنت أشتري. سلك أول قبطان ما له ولا بحسب بقى حسب بقى والله الله أوله. طب أنا حسب كله اللي ما بعين كرو. قولوا لي ستيفين ما بعين كرو. طيب لا ياب قالوا حوي. لا بعض بس طول سعره. وعض هرا ودني ليه يعني. يعض يتاجر ياشي ما أقول هذا إيه. بالك يعني كل مية. وده يعني فورشري. وواحد ما أقول هذا إيه. لا دو قاطع. سيدا رادد. markaas waxa ay meel kaga dhaceen qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliya shacabka gobolka Sool gaar ahaan shacabka gobolka Laascaanood waxa waxyeelo u geysanayaan hadaan shacabka laga qaban nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku caanamaashay oo aanan cidna ila la ciday doonta noqoto aanan uga habraneyn markay nabadgelyada waxyeelaya cid walba oo warbaahinta jamhuuriyadda Soomaaliya aanan uga digeyno damaanay tahay leegihiin in aan qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland aan maxaa ku raahday in wax weeyeen sida daraadeed ciidamada hay'adaha ku shaqala oo dhan sidaan markii hore u sheegay waxa la farayaa dhamaantood dhinacyada ay xuseeso oo dhan warqadani inay talaabo sharci waafaqsan ka qaadaan TV-ga Kalsan isla markaana albaabada u laabaan xafiisyada uu ku leeyahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland.